السلام عليكم مالي ونكسن شلو حسو ساري فيدي دهايو المهاجة عرفت هذا سلو سجيتا قبر أبا يعني سوي ديسي حدنا مركة وفرصة إيدنا سؤالك اللي ولي سيقبتا عن قاركون أنا عن حيث سؤال شقلت وفهمي مركة وحان إذا كنتوا أدن كدنا هدي سؤال سوي دينيسين سفي عن إنا متقانا إيو شرح دين هدي أبو دين مركة حدنا مرلا بعد أبا يشرح ده قبل أن يحكو صادشا هالا 1 2 3 سلام عليكم هالا الحمد لله سفي عنا هذا إيو الشرح ده وفهمي كرة أو أحمي هاتو سؤال شقاقب تقا وحيتها أو هدنا أدوسي فهمي how can I manage very busy schedule and I get frustrated because I'm a single mom say waqtiga aan ma taqaana si fiican aan u sameysta aniga single mom ahay single hooyo ahay marka I didn't know you were a single mom ma ogin kaliya inaad tahay oo ma taqaana hoosha kaliya haysid alxamdulillah ilaaha ku fududeeyo gabdhaha hooyooyinka kaligood ilmaha hayaan ilaahi subhanahu wa ta'ala le oksida u hayaana da iyada qofkaas hooyana tahay aabana tahay shaqana laga rabo badana way shaqeeyaan hooyooyinkaas hool weyn ay hayaan oo 10 qofka badan mataqaana ay loo baahan yahay hooshas inay qabato ilaahi ajir weyn ka sii ilmahaas ilaahi ha ku fududeeyo tadawada maalin waxa tiranka waa mashquul sanahay mataqaana subhanallah maba isku dayi karo hoosh adi ahaysid in aniga qaban karo ama taban qof ba qaban karto ilaahi ajir ka siiyo ilaahi caafimaad ku kursato iyaka ka ku siiyo ilaahi mataqaana cimri dheer ayuu ku fursatana allah ku siiyo oo adinka dhana mataqaana isku guuleysatiin adii ilmahaaga dhan insha allah amin abayo i'm sorry qaladan ku fahmay markii hore marka hadda su'aashaad waa fahmay waxa i tiri ana ka soo qabsanaa kaliya how do you manage a busy schedule say mataqaana mashquulka عمل سفعا او حكست سميسن كرتاي كل سومالي مركا اني ان كفصحاي هدي ام تقانا صحسنهي انا مروه اسو مرته او نينكي بل اما كبدن بيغه مقناي او كليغي اهاي او غوري ان جوغاي شقنا لا يغربي المنا لا يغربي او هوشا سوكلت ان كسو متقانا مركاس ان حسوست دبالنا يكا غيناي لا يغربن غوري ان كبخيو oo waxyaalahaas dhan aniga isku sameeyo suuq aniga aado shaqana maalma aan aadaayo waxyaalahaas way dhacaan markaas oo kale aniga waxaan noqday inaan aniga fariisto oo la yasmin sida aad isugu buuqin si aad u sameeyay mid kale tan ay ugu soo dirtaa waxay tahay waxaan u qeeliyaa ay tirdirisan ay shout waxa way is diyaariyo kale markaa dhahaysid ama waxaan hala qabtay markaa la dhahayo kale aniga dhana waan marnaa hooyooyinka hadda aniga go'aan waxaan ku gaaray had ka bacdi cishaha aan dukan alxamdulillah waqtiga cishaha anaga noo safuudaan I don't know Europe soo adag kuugu safbiin oo mutaqaan waqtiga hore ku yahay iyada 4 saac baan imid dukanayay aan xasuustaa hadda 2 saac wax yar is dhiman aan dukanowna go'aan waxaan ku gaaray aan dukano iyaga inaan sareer hasaaro cishahaygu waa dukada kama walwalaayay moqtahay markaas oo kale to waa seexanaysaa insha Allah aan hadda go'aan waxaan ku gaaray haddii kale subax hore ii tahay iyaga way jeefaan juuskayga waa sameystay qolkaygana waa hagaagsaday musqushaygana waa hagaagsaday hadii subax yaris batteriga iga dhicirab hadii aan iiga ka soo horkicin maanta istimihiga ma shalaynay ii aamin marka haddaan soo ka soo horkacay iyaga waa isla seexan isku waqti sariirahoodan saaraa waa seexanayna salaad subaxa loo soo kacaa iyaga markii salaad subax soo kacaan ee dukadan wiilasha masaajidka saab ugu wadaa markii soo noqdaan ka bacdi hadday nasanayaan badana ayna nastaan aniga markaas aan hooshayd si qabtaa shaqo waxaan qabaa oo computerka aan ku sameeyo subax walba oo hal saac laba saac amal igu qaadanayso wixiga san si sameystaa saal iridum ku kasi baxayo qolkayga waa si hagaagsada mushkushid waagsa timiga markaas la inshaleeyaa hadday maantaas igifto waa ii dhamaato ii aamin iiga ka dab urdaa ala kul xaal go'aan marka waxa ku gaaray waxyaalaha aan rabo inaan qabsado inaan mataqaana qabsado inta iiga igu soo kicin marka the middle of the day oo kale marka duhuri wax la gaaro kale waxaan dareemaa inaan daalanahay because aan iga ka soo horjeeyay ee soo horkacay moqtaha dan salaas waxa ku gudan xogaa weysiin nasteen marka waaga aniga saalax iga maqnaayo kale oo aniga kaliye aan single mother hooyada kaliye guriga joogta aan ahay iga dabaal loo wadaayay Suleymaan waaga school quraan u dhigin jiray oo school u bidhinayay oo muslim ahay waxaan ay yasmine saan waa ku dhimanay maxaa soo bisaa
marka waxaan ka wadaa management marka oo mtaqaana waqtiga aan rabay inaan mtaqaana aniga aan ka lagu in weegi dharkii waa dhaqaan mugtahay dharkii markaan dhaqo axad iyo kaleeto waxaan lahay soo fariista suleymaan oo kaleeto iskoolkiisa wuxuu ku xumaay uniform ma lahayn adiga ilmahaaga saddexda gabdhood oo weyn inay uniform kuu leeyihiin makasaay because nuunaha yariiska wiil waaya ay tiri marka uniform hadduu isaga kuu gasho iyaga gashanin dhar caadi ay gashanayaan oo kaleeto iskoolka axadoo kale waxaan ani samayn jiray suleymaan shanta maalin iskoolka aadaayo waxaan lahay kaale surwaalkan u raadso fanaanad ama shaati weatherkayna ku xiranta hadda waqti qabow baa dhacay mogtaha ala kuli xaal dharkiisa shanta beri waa isku saari jiray shaatiga surwaalka iyo kostuumadiisa iskaalshooyinkiisa si fiican u duubaa meelan u dhigaa waxaan leeyahay waa kanaan isniin talaado arbaco khamiis jimco kaasoo kale waqtigu kuu seefgareynaa cunuga ugu daran oo rabo inuu musqusha hal saac laba saac ku jiro soddon daqiiqa ka hor iyaga intaa sii kicin aan ka kici lahay aniga taas only way I can manage aan dhihi lahay waqtigaaga qaado hal musqul ka badan haddaa qabtid maasha allah more power to you hal musqul haddaa qabtid laakiin cunuga ugu daran oo waqti extra rabo kow asaan ka kicin lahaa aan dhihi lahay soo fariiso afkaaga cadayso habeenka xataa hadii oon dhaho sii qubaysta ay qubaystaan okay way marka haddii cunugii dharkiisa loo sii diyaariyey axadi shanta beri iskor saaran tahay insha allah qeylo ma dhacayso gabdhaha qaarkood musqusha hadday rabaan inay waqti dheer sii qaataan waa sii kicinaysaa musqusha ma jeclido waqti dheer ma rabtido haa kasii kac labaatan daqiiqa kasii horeyso dad kaleeta in la kicinin markaas waqtigaas cunugaa qaadana ma laysku qeylinayo hadday banaanka iskoolka cunto loo qaadanayo kaleeto qadadoo kaleeto habeenka iska sii xirxiri lahay aniga suleymaan waagiisa markuu dhiganayay iskoolka muslimka marka axad kastaan diyaarinaa habeen kasta asaan soo qaban jiray homeworkiisa makaan dhameeyaan leeyahay kaale bari maxaa cunay maxaa fanjeerka noogu jiro maxaa hare maanta wax lagu casheeyay maa qaadane mise wax kalaa samaysanaysaa waa sii diyaarinaa finjeerkan sii gelin jiray subaxii borsadiisa lu qaada irdug sii baxaa marka qaylada taas shaftinka kaas xooga insha allah wuu yareynaa oo eh inaa mtaqaana isii dhigatid waxaaga ay diyaar kuu sii yihiin suuq hal maalin aan suubsan lahay marmar waxaan arki jiray laba ber saddex ber suuqan taaganahay naftaa kaa dhaceyso marka suuqoo kaleeto afartoodaa soo qaban lahay waxaan dhihi lahay halka maalin oo noogu fudud hala fariisto adiga maalin sheego cuntadaa cuni lahayd adigana maalin sheego adigana maalin sheego waxaas mal rabo in la sugihaa maxaa loo baahan yahay fanjeerka maxaa noogu jiro jikadana maxaa noogu jiro maxaa naga maqan weegaas organized inaa iska dhigi karo marka by I hope inaa su-aashaada jawaabe waxyaalo waxaa jiro oo iishakada iyaga xataa nacbanta inaa suuqa uwadid inta iskoolka jiraan oo kaleeto aad sii aadid oo waxaaga soo samaysatay oo keensatid I hope mataqaana inay intan saan ku caawiso midda kale soo hartana iga soo dirta waxaa tiri gabdhihii iskoolka ilmaha ma dilaayaan laakiin isaga aa mar dharbaaxaayo kaleeto iyaka uu kama siiraa camal abaayo anaka dhan inay gabdhaha waaweyn saas qabeen ani makasaayey ani ilmahayga markay yaryaraayeen kulligood subxaanallah way qaniini jireen dadka qaniinyo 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 marka isaga tiis hadday dharbaaxa taha oo kaleeto ama wax ku dhufanaya gabdhahoo kaleeto weli wuu yaryahay afar sano cunug jiro waaye anaad shariifa igu yar shan sanay jirtaa markastana aan dhahaa hands to yourself gacmahaaga adiga isku ekee because waxay dareemayaan ani ayaga ka dareemaya ilmiga markay yaryarihiin oo kaleeto in ma aragtay ay ciishag maama maama cunuga ku leeyahay marmar qof kalaan la hadlaa hada kusii dheerna maama in la maqlo ama dharbaaxu kugu dhifna ama ku qaniinayaan markaasoo kaleeto attention aan ka dareemayaa aniga inuu mtaqaana cunugaas rabo haddana sometimes hadda ilmahaygaan dhahaa shariifa kale guys guys dhegeysta dad yahow idhegeysta markaasan le dhegeysta una jawaaba marka waqtigeeda inna ku jirta isagana hadda afar sano luu soo maraa mogtahay ilaahay ajir weyna kaa siiyo tii sabar u lahaatan allaha ku siiyo I hope na mtaqaana su-aalahaaga inaan kaaga jawaabi oo qalad hadda aan isu fahmin maxaad frustrationkana waa itirahaa waxaa waaye ii sheeg in marka la isdiyaarinayo kale anaka dhanaa qabno aniga koo
واب دبتها ومرك مال هذا أم هذا إيه كهو ذا هذا نوع بوقف صبنتها إن ملك استودو هدي درس إنه كوي هم أوجي أنا قال كله درس ما قف قف بدن على وقت جاي مجر مر مر حسبينه أو وقت جاي مرك وقت إيه هذا سكولي بوجرت إيدا لكن مر مر هوي أو جرت أو إيه إيمان يسجرت أونلاي هاي وكاجت كله بس عن إصلاح مال هذا كرو كله لكن بدن هذا وكلته grab and go leena qon ina inii soo qaado ay soo qabto oo iyaga wada leena qonay marka adigana marka gabdhaha single ka moms ah ma aqaan sida usubiyan wax usubisin ilaahay subhanahu wa ta'ala ga a abudas insi ilaahan inaka gowda tuga kulliin inuu xoog iyo caafimaad iyo qeyr ilmiin ku kursatiin oo wiilkaas yarkaan hala uma taqaan insha Allah someday imtaqaana inuu garab ku saarto mataqaan oo garabkaagu inta gacan saas ku gashato ma aragtay insha Allah inuu xajka ku wado adkayso anaga dhana ilaahay naga dhigo adkaysta single mothers hooyooyinka dhan ilaahay ajir weyn ha idinka sii frustration kan Allah naga qabto buuqan Allah naga wada yareeyo ilmaha samtaqaana ku adkaysta Allah naga dhigo insha Allah amin abaay I hope su'aashaad ina ka soo jawaabe oo management tiga asid imtixaan todobaad maalin waxa ay tiri waa ku mashquul sana busy aanaha ay tiri waana dhaha iskoolkiina see ahees imxeed see maanta aheeden maasha allah abbay aada kugu faraxsana ajir weyn allah kaasiyo mataqaana management tigana mataqaana ismaamul ahaantaas inaan kaaga soo jawaabe haddii waxyaalaha qaarkood oo sii qabsatid mar hore kaleeto way fududaane aniga taslin sameeya marka ahab hadii oo taslin ay ku shaqeynin oo kale ku shaqeyso igu soo darso sida aniga gabdhaha kale oo mtaqaana oo iyagana management igas u baahan bas maamulka kale u baahan sa anagan ula qaybsan insha Allah bas intaas ay heeda u maleena abay ma aanto maasha Allah waxa isoo qortay wiilka afar sano jira and he is a sweet boy it's true masha Allah abay aadan kugu faraxsanahay inuu sweet boy asagana ilaahay kaliya iska siiye masha Allah asagana hab easy habrarta ku soo salaanta iida in kasta magaciisa ka seenin gabdhahaasna ii wada shumi adigana mataqaana strong mom you sound a strong mom masha Allah hooy adiga mataqaana hadalkaaga iyo aan ka dareemayaa masha Allah ajir Allah kaasi abay inaan ku jeclahay ogow ilaahayna ku fududay macaanto إن شاء الله وأسكور هلينا أني أدقوان سسعونينا أوكي سبسكرايب سوبي قفكي أبوذ إيه ثمس أب سوبي أوكي هلا 1 2 3 السلام عليكم أبايو